بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناكسن. ما أنت تعرض لواب بشي سقالكي بشي لبي طبنات 2017 9 في ديسمبر 2017 ويان قاعدي بان كتشرا انت او كلانا يعني سي اريغان يرك بلك اريغان يرك قدبي ولاقي سوالا لدا قبرا صاحبنا هاتا فرينا القني سوالك تهيو مارسو هيو هنا نقول حي هي بدوعا الهي هاكو بركايو هيو هو قبر دال بدن ما عندو شربان صلاتقناي كدعي حافظ هيلندون أوكسبريدج وحكاها اللي وحلا إلى هذا وايد ريبين كامبين وايد ريبين كامبين وحكاها اللي كارتا كديبات هذا عرضا مارينت عرضا وحكو سيهوز شرايو كالاتو إن أي داتكو كعبينيين ديبات سو قادي يو عرضا أو يمارين كيوايين وايد ريبين كامبين وحاسو خسيي مضح بضم بايسو تيميد مركا وحلا إلى أولي ومن بوها mid rag iyo dumar kuna maalintii ka dambeysay buu ahaa saddex shir baa dhacay mid caruurta ahaa mid dumarka midna rag iyo dumarkii caruurta dhan buu ahaa anagu midan baan tagay kii dumarka kaliya aan tagay oo chance maalinka helay maalinkii labaad aad baan u rabay waliba xataa odayay waxaan ku wariyay halka aynu tagnahay buu yiri anigi waqtigii baan ugu markaa maanaan tagin waxa weeye walaalayaal inaynu noqono dad dalkooda degan inaynu noqono ayaa haboon ma Soomaali baynu nahaynaku luuqadeennu baa soomaaliya backgroundkeeni awi soomaaliyeen now no I'm British you are Canadian you are Norwegian you are Swedish you are green card okay soddon sanaynu joognaa kii soddon sana joogay iyo ka badan siimaanka iska daa kii soddon sana joogay iyo kii saddex sana joogay iyo kii joogay kii saa ka yimid inaad kala garanaysaa sababta loo kala garan waayey baa waxay tahay dan iyo muraad cali la yidhaahdo kamal yihiin shirarkan dhacaya shirarkan dhacaya waxaa ku hoos jira wax fara badan wuxuu shirkii socdo anna kalena soo gaadhay dadku waxay ka cabanayeen waxyaala iyaga dee noloshoodiya ayay hiba hadallo waxaanu nidhi dhalintayadii dadkayagii markaa baarow baa loo hadlayay xaafad waa todobadii xaafadoodba hal magac baa la isku yidhaahdaa waxaanu ka hadalay xaafadihii westiga oo dhan waxaanu ka hadalay brent waxaanu ka hadalay hillindon waxaanu ka hadalay hanslow waxaanu ka hadalnay elin waxaanu ku nuri inta oo accident baa ka dhacay oo dhalinyarta iyo caruurta oo na ognahay maxaa noo qaban kartaan waxay dhaheen qolo walba baara ugeeda ha ka shaqayso okay waxaanu ku nurinaka baara wax nagama gelinay caruurtayadii baanu doonayna inaan badbaadinay bulshadayadii idinkaa madaxaho luuqadii garan yar marti inaan dhulkaydii ku nimide meel uun si uun sameeya talabaad waxaan ku nidhi oon iminkana aan leeyahay soo gudbinaya codkayga ma dhici doonta rag iyagoo maqan inay anaku ingiriisku na caawiyo ma dhici doonta rag iyagoo maqan inaanu ingiriiska caawimo ka helno ingiriisku hanala baadi doona rag iyagii halkii ay galeen dawladdu waxaan oran lahaa dawladdu waxay garan waayeen horta dawladdu aabahay garan weyday aabuhuna hooyadu garan waayey hooyadana caruurtay garan weyday caruurtuna gaankanay garan weyday gaankuna guushu garan waayey intana garan waa halka sidee loo gorfayn geed hoosti geed qudhaca hoostiba intaasoo garan waaye isugu soo ururay taladan la ruugin baa la yidhi waa lagu rafaadaa waxaan maqli jiray oo kale quruxdayaan u leenahay qalabka yaan u sadanaa haddaydan waxaan la qaban ma rag qaarad kala jiro noo qoray ilaahay niyo hoblada waa beri kelmadda waa iska lahayn annaka life everyday noogu dhacdaa dadka nala sheekaysan dadka noo yeedhi dadka nala hadli dadka na caawin waa uun dad cadaana iyo rag cadaana iyo dad ajnabiya iyo dad madow waa qaarad kale oo rag ayagii maya haddaba qaarad kale in baan hortaagan qaarad kale ku qaboobi mayne walaalayaal garabkaygii midig baa maqan run baa fiican saaka runtaa ka dhawaajinaya wallaahi iyadoon ceeb lahayn runtaan ceeb lahayn hadal waa runtii sheeg hawraari waa tiri xaqna waa hubsiimiyo hor ilaahay ruuxii ummad horumarkeeda iyo hiilkeeda jecel ee hakranayn awooddii aan higaada luuqdiya halka ay u socotiyo hindisaha tilmaame hablaha soomaaliyeedow hanta erayadaydo hubsada weedhahaygo hagarli i guddoomo haybtiina wacaniyo dhaqankiina hirashadu hanti weeye mawluhu uu inoo hibeeyee ma aha hadal af laga yidhi iyo heela iyo sacab la iskaga hadaaqee
hibo weeye iyo deeq aad haweenka dunidaba kaga wada horaysaan nin hubsaday ka faallo hamradaansa garan karin inaad hooyga noloshiyo ilayskii hoggaankiiyo aragiyo hagaha iyo aad tihiin halbowlaha haddii aanu kala hayin nafta halis gelaysoo caafimaadna halis yahay waxataa hubaashii marag loogu hiishaa hooyaa tihiino ubadkaad habtaano inta gabadh hareeriya ama geesi hiil wacan ama nololku hiilkeed afka lagu hadlaayiyo higaadda iyo weedhuhu ma hirgelin la'aantiin xanaqaad adduunyada hawadiis ma gaadheen balse hooda dabadaa yuru oo saasadaa baas hoogeenna weeye hal aday giberi jiray hugunta ee la soo baxa walaalayaal 15-ka bisha waxaa ka dhici doonaa xaafadda Hillingdon shirkaa kaalaya dowladda aynu weydiisano dowladda Ingiriisku waxay yidhaahdaan markii aanu sheegnay eenu jeel ka hadalnay eenu caruur ka hadalnay eenu dil ka hadalnay shoog intay qadeen bay dhaheen do we know dhibkanaad sheegaysaan miyaanu ognahay miyaad riboot garayseen miyaad soo qorteen waa su-aal anaka nagu maqan dib noogu soo noqotay miyaynu qoray dhibkeenna miyaynu hadalay miyaynu doodnay ilaa baarlamaanka kaabinetkaynu socon karnaa oynu tegi karnaa oo number 10 baynu hortegi karnaa oo Queen Elizabeth baynu hortegi karnaa Theresa-nu hortegi karnaa oo Ilaahay baa Islaam inaga dhigay inuu quweeyo oo inaka dhexdeenaba wax badan qaban karayna ma garatay waan soo burqanayaa dee sida weebi fataa iyo badoo farsamay meedhiyuhu walaalayaal dadka uu horumariyaa dhalinteenna iyo ummadeenna dadka aqoonyahanka bal meeriyahan qurbaha inoo furo oo insha allah biidmi raxmaan ur dadka horumar ha gaadhaan oo ha isku xidhimaan ilaahayna ha baryaan ilaahayo rabbi raxmaano ummadayda mide qalbigooda isoo dhaweey assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu